الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضوضاء شنا قيمة هي قدرت أن نقوم دون ملك استطاع لم يكن جبتان سود وادا ورئيس قارة وعلي لنا إنه هل جماعة مو محمد فاتولة أو أهل السود صار وكان بده سودي تجبد ودري حرية وعدينيا ورئيس قارة كان تجد أول سنة وقر رحيم ميديا ودون مو سود رحيم ميديا أريا دل ما تطلع ولا وهي أفكار إن أدي قام دون نفط ورا نور إن ورئيس قارة وح دارهان تونا حالها ديجا ودن بيجي حالی سال نوزده تریم سبدل کی کدی؟ نو روحان ودینی نسوال که قابل آن کوه جهی نو حیابه ای برشد تبیه که اور روحان یک شخصی آن مسول نور با مدرن نو طبعا دیگر که انتی سبدل مرد ای واجد روحان کامی دای مسول انتی وفر فرعونای حالا وفر حب حکا قبلی آن آبادک کوی وهری شرکی جبه جبه لایی ها در واجد هم وحد حوجا على طاي مرك حالات كسطو ديجان كتجتة وبرشلي من القصوى طاي مد على ذات يمين ده بتقليه طل واحد ورب حين جود ناس إنسان ديجان كسوية قفقة عن تانية اسبدل كي كتب إيمانين صدقوا يعني أفهم كنا ديجان كي ما طبعا حالات كسوية إن شاء الله بسم الله الحمد لله ولي هذه يد ما تطاي ونسي وسؤالي هذه يد بدوين وأباهن این سه گوگل نیمه لوگه جواب می‌دهد. ما که انجام دادیم، ما مرحله دوم دیگه می‌کوسبیم. و این اینه که شما حتی اون صبر. آدیا. بودن کنی علاد دادر، دجال کد بادادر، ایلا فعی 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 سوچی. با ودن علاده، با ودن دجال، و ودن داد که ای کنولی رو وای با خودت تیل آن کنولی هایی. تاسنا وحي دبلو بعلينا يا مرحلة ذي هي تاريخ ذي أي أمة ذي شعبك وصل لغاية. مركان أنت لو أن وصل نقلنا هو ده كان يسوع قال لي دجال هذا كله لا أو إسك عادين هاد ده كشرف طالع الناس كود يدين تودي دل كود أي كدي فعية. حكومة تكريعا دعال که اسکابیت آهای لالگلای لاما آرن کارو و ها یعنی چه به لالگش شعب لالگلای دعال کاسی مکاو که کره بیداد کن دیف یو رهادت فرمان رو ولی موقع نیام گودهان مکت دلکوار یعنی وارکی سفر و با یادت و با اوتکتای و ولی کجوت بقدر تو ولگا بحین لاما آرن کارو وای یادت سبب توی اقدار لامین ایلا و یه حدیثیان، اما یعنی مرات وقت سبدل ای ارکان داد کوچولی علادی یه منطقه ای جو بیچوبی کلا نورایی بیولی کلا نوری. من اچر تو یعنی مرات میل ای کو اقبالن، عدادیش که یه گمیسی یه مرحله دهست میل ای کو اقبالن ولی میچرند داد کوی کو گلادین میچر تو ولی نوشی دلودی مینه گاره. سیدا صدر تهد و چوی علاده داد کسی کنولیه دجال کی بوده بیه چی که الف یا اما حکومتی ایتالیا یه احمر تی شعبی وجودی نیه نه ولی خدات کیسی ویسات سی مغنا عرصی بیچرته داوری بیچره یعنی مرا تی گری والباد عرقتی عبام تی یا ولی داد سیه این کس تو یعنی مرا تی دریم ویسون ویسبدل کندم به ایم یه مرحله ده هد نویچرت داد که این نبود کسی حالا یارویان دریم اینی نگوییه ولی گل دعایو از گویی تاکی از چارچوس تاکی انتی بد نیت یعنی لگه سوی گویی حدنه و حدار که سوولی داد دولت داد به وعصره. حال که ادوم که داد که او کعصر شرعیه دولت دن ای داد که کعصر تو داد که ولی دولت دکعصر نیه مرحله دولت دیاس کرته که بگر نیه داد ما مولدی یعنی مرتی قف کرتو شغلات دولت داد هدوم علیه ولی کعصر نیه. وأنا تاريخ الجميل سجل لك نحلة وهي تاس. مركب تقام هذا أول جنو حكم إذا إني شعرت بالدولة ده لقى بقية. أبسلت لواس ناس. وحوي روح مركب وتر تروح كل ذيهم كل ذي الدولة ده هي بعصر نتيري كل ذي الدولة ده هي بنسو إيجي زي حزبي بي وأكيد حزبي بحكمي بس إذا نيجي أسكري هي بس إذا نيجي حتى معلمين تدك وعصر يعني ده خطير. مركب يعني ده يكون نوليه حالا هو تلا أنا يعني ولدتك يكون نوليه قد بقول إنه قد كي بقولي كسيم قد ومنين اللي خكجر بومتي بعد كم عندنا ده يعني قد كي بقولي كجرتة وهلا هذا شيء وما صرت هنا فتورة وحادثة بس ده فور أنا يعني وما ما قلت ما بس حالة وطلب كسوية هدي عن سؤال شخص كسؤال لحظة وحد جرتة
dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay xaalad uu deegaanku ka roonaa oo ah colaad inay beelhu isdagaalaan. Dalinyarta isbeddel ku dhacayna waxaa soo noqnoqonaysa inay beelba beesha u dhowdahay ay la dagaalanto. Oo yacni haddii colaadii ururada iyo tii siyaasaddu ay dhammaatay, mid qabiil oo beeleed baa jirto oo waxyaaba fara badan ee dadku isku haystaan. Intaa hadda xusuusano tusaale gobolkan Hereer oo kale dhowr meelood ay xabad qabiil ka dhacday, simano oo kale oo ka tirsan degmada Fiiq ilaa iyo intan une laba ruux baa ku dhimatay, mayumulqo oo kale ilaa iyo sideed ruux baa ku dhimatay, qarsoon meeshii qoraxay iyo xagka ay wadaagaan gobolka Doolo oo kale ismooday intaa iyo in ka badan baa ku dhimatay. Maantadan aynu taagannahay degmada qabridahar meel 10 kilometer u jirta waxaa ku dhimatay ilaa iyo 3 qof ah. Marka inta waxaa ka badan aynu ognahay lagu dhintay qori laysla hortaagan yahay. Yacnii waxaan moodaa dhibaato saamaysay waddanka dhan, bal dhibaatadaasi sidayay u jirtaa, maxaa sababaysay? Waa su-aal aada muhiim ah. Waana runtii arrin uu ku taallo leh, waa geeri iyo dil aan la aqbali karin. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkaa sida qaladka ugu dhimtay oo gacmahooda iyagu isku dilay oo dagaal aan micno lahayn isku dilaya, aad baan horta dadka dhintay ugu tacsiyeynaa inta dhaawacan la hawlgalay, khaasatan kuwii ugu dambeeyo maanta qabri daare ku dhimanayay meel webi yar la yidhaahdo Dhuleedka qabri daaro 10 inay dhan tahay baan uga malaynay, waan aqaana meesha waan garanayaa. Waa geeri aan la aqbali karin. Geerida waan aqbali inaa dad islaam aan nahay, laakiin waa istil aan loo dulqaadan karin. Maxaa sababay? Maxaa ku habboonay wixii ku habboonaba laga qabtay? Saddexda arrimood haddaan u kala qabiyo, horta arrinta maxaa sababay waa inay dadkeenu ogaadaan gumaysiga waxaa laga dhexlaa wax walba oo xun. Waxay ka dhexleen gumaysigii inay istilaan. Waxaa loo abuuray dabin ayan weligood lugta kala bixi karaynin. Tusaale ahaan, waxaa qabaleeyaal la isku haystaa iyo deegaamo yaryar. Dhulkan inta badan ma ayna jiri jirin wixii ka horreeyey 7-8 sano ee ugu dambeysay, wixii ka horreeyey ma jiri jirin meelaha la isku haystaa. Waa dhul loo diyaariyey istraatiijiyadii ay dowladda Ethiopia jabhadda ONLF kula dagaalamaysay, baa dadkii baadiyaha laga soo raray, laamigii iyo wadooyinkii baa loo dejiyey iyo tuulooyinkii baa la dejiyey. Waxaa la yidhi meeshan reer hebel wadi kale, dadkiina waa la kala maray si xukunkooda iyo jabhadda inay la dagaalamaan ay u dhib yaraato. Waxaa la yidhi meesha reer hebel wadi kale, hadday jabhadi soo marto waa inaad waxaysaan, marka idin kaleh dad kale ma iman karaan. Mana jirto dadkan wax dhulka u qeybiyey, ma jiro. Dhulka waxaa lagu milkiyaa islaamka iyo xeerarka adduunkaba waxaa lagu milkiyaa inaad yeelato wax ka soo saarto oo shaqsibaa looma milkiyaay, qabiil looma milkiyay, looma milkiyay. Wax nidaam ay ku qorantahay nidaam dawliya iyo ku diiniya midna kuma qoro in qabiil dhul milkiynaya. Istraatiijiyaddaasaa marka qabiilka dhulka lagu milkisiyo ay jabhadda lagula dagaalamay. Marka horta gumaysigii baa uga tegay, sax, welina maynan helin cid ka xallisa dadku maynan helin. Waa nasiib darro. Yacni dowladdu waxay ahayd iyo xukuumadda hadda jirta inay dhibka dadka intay ogaato wajahda. Marka daaweynta waxaa ka fiican in laga hortago. Dadkani mudday murmayeen gobol walba keliyas ma aha simani iyo eradbase ma ahe deegaanka, meel kastoo tagto iyo meel kastoo telefoon kula xidhiidho dadku way isdilayaan, way saystaan. Waxay isku dilayaanna waa qabale wax la yidhahdo. Umabana suubadaan meelahani istraatiijiya dagaal baa loo degayay, istraatiijiya deegaan kuma haboona. Marka dowladdu way ka warqabtaa waxaa fiican inay professionsiiso samayso oo ka hortag inay samayso dowladdu ay wax kalaata dhibaatada. Marka hore maamulku waxaa la rabaa dhibaatada soo socota inuu garto, xalliyana baa la rabaa. Inaynan garanin oynan ogaanin oynan qabridahare dagaalka ka dhacay maanta inayna sii ogeyn waa ceeb weyn iyo fashilaad. Inaynan wax ka qabaninna wayba kasii daran tahay oy dadkii maanta dad ku dhinteen. Marka waxa weeye waxaa keenay dhibaatadan, waxaasaa keenay gumaysigaa keenay, istraatiijiyad dagaal oo urur lagula dagaalamayabay ahayd. Haddii laga baxayna dadkii in loo sheego in arrintii aan maanta loo baahnayn ayna jirin, inay dowladduna fahanto, dadkana la kala raro meelo ku haboon deegaamada dadka la dejiyo, loona sheego dadku inay yacni maaragtay magaalo caadiya dhistaan oy reer magaalnimo ama wax nidaama u fasaxaya inay milkii karaan qabiil ahaan magaalo ay u milkii karaan, inay jirin in loo sheego way ahayd oo dadka wax la baro. In
amniga yaana maratay dad kala soo xubin muwaadinka noloshiisa iyo naftiisa qaali weyn inay dawladdu suubto iyada mas'uuliyadeedu saarantahay runtii waa arrin ceebteeda leh waa arrin nasiibdarradeeda leh inay dadka isku dhimanaya toban kilomitr qabridaare meel ku jirta oo inay dawladdu inayna ka warhaynina waa ceeb inay intay ka warhaysa ayna wax ka qabanina waa ceeb ka sii daran wey ma garanayo haddaan anigu maanta noqon lahaa mas-uul arrintaas xil gaari uu ka saaran yahay oo bulshadii inuu xukuma loogu talagalay waxaan filayaa inaan istiqaamo lahaa uuna sii joogin haddii aan ama garan waayo ama wax ka qaban kari waayo inaan iskaga tegi lahaa xilka laftuura waxaa jirta tusaale waxaa la isku dagaalamaa gabalooyin ama meel baadiya oo reer reerba iska soo kahan qabalahaas maxaa dadka lagu siiyaa oo nacfi iyo faa'iido oo gaaro ku jira mushaar baa lagu siiyaa maraashin baa lagu siiyaa maxaa lacag baa lagu siiyaa maxaa nacfi oo ugu jira oo faa'iido inay meesha samaystaan faa'iidoy ka helayaan intaan ogahay waxba waan tegay dhulka waan maray min doollo ilaa iyo erar oo muluqaama iyo lagahidi iyo sallaxaad iyo qubi waan tegay xagganna ilaa suuft meesha la yidhahdo dolocado iyo dolobay waan tegay xagganna ilaa diridhabo iyo xadka jabuuti waan tegay intaa qabalayadoo dhan waan maray qabalayada waxaa iyo tuulooyinka waxa kale ata qabaleega la odhanayo afkeenu waa tuule ee waa dibudhac baa ka jira waxyaabihii noloshii asaasiga dawladdu ma geyn karto waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii midna kama jiro dadku waxay ku go'doonsan yihiin dirgad yar ama jiingad yar oo la dhisay oo layidhi idinkaalehe ilaashada iyagoo hal ahaadaane maxay ku leeyihiin maxay kaba caruurtoodii waxbarashadii bay ka hadhay biyana kuma haystaan caafimaad bal ee degmooyinkiibaa laga yaabaa inay hal ambulance oolin tuulo marka dawladdu uma heli karto ha noqoto faqriga africa laiskaga jiro iyo noloshiinu ku jiro iyo xaaladiinu ku jiro dagaalkeenu ka soo baxnay ha noqoto waxaan rajaynaynaa dawladdu inay siyaasad cad ka diyaariso oy dadkan inta tuulooyinka laga raro magaalooyin fiican oy degi karaan oo ismagaaliyaan caanihii iyo subagii iyo foox iyo neefar iyo mid wata intay isu yimaadaan ay dadku wax kala badashaan oy wax kala gadanayaan saasay magaalo ku timaadaan laftuura waxaa jirta xilligii ciidanka jabada wadariga xoreynta ogaadeen iyo wadoo ku jira oo aad ka mid ahayd hogaamintiisa ku sareysa taasi qayb ma aynan jirin beelbeela dagaalanta waxaana xakamayn jiray sidaan ognahay ciidanka wadadu u mari jiray oo ciidankaasi ku xakamayn jiray oo maanta ka badan ciidankii kana awood badan kana dhaqaalo badan oo new bolis ah waxaa la kari laatin horta runta waan amaanayaa ciidanka new boliska meelaha qaarkood oo aan kula kulmay iyo siday gacan nooga siinayeen ama ay uga go'nayd inay dadka kala celiyaan waan ammaanayaa ciidanka new boliska kuma dhaliilay siyaasad baa horta dhibaatada halise ciidanku maxaliyan ciidanku waa xoog la adeegsada wey waa tuuliska la adeegsado qayb ka mida wey waan ku ammaanayaa meelahaan ku arkay saraakiishii hogaaminaysay iyo askartuba inay ka go'nayd amay nagu dhiirigelinayeen inaanu meela aanu dad kala hadadalay oonu dhibaatada ka hadlaynay inay wax ka qabtaan waa kow ta labaad jabhadda markaa ahay oon duurka joognay waxyaabahaan ku guulaysanay laba arrimood bay dadkan akhlaaqda diiniga ah iyo salaada inaanu barno oo aad arki jirtay geerjiruhu inuusan salaadi ka tegaynin oo uu jamecaad isugu ima jiray intuu guu gabagabaystay inuu tukan jiray akhlaaqda diiniga ah dadka way ka soo dhismeen oo way fiicnayn waxaa kale oo jirtay colaad dadka dhexdooda ah ma jirine waxaa jirtay colaad ethoobiya iyo dadka dhexdooda ah baa jirta xukuumadda digreega iyo ciidamadii federaalka iyo colaad ah baa jirtay xataa wiilka dib qoodhiga la odhanaya ama taadaaqiiga la odhanaya dadku colaad weyn waa wiilkeeniya ka leexda bay dhihi jireen oo colaada mayna qabin taas marka dadka in wax la qaray ahayd waxaana ka turjumaysay naftiiruraha iyo mas-uulka isku si raritaan iyo kalgacaylo reer reerka maanaan hegsan jirin ruux ruuxna kamaanaan hegsan jirin dadkuna sidaasayna noo kale hegsan jirin sidaas daraaddeed dadku waxay lahaayeen mabda iyo meel ay u socdaan bay lahaayeen okay marka aan taa ku guulaysanay dadku mabda bay lahaayeen maadaama oo ayna ciidanka xoreyntu kale xigsan jirin oo dadku mayna kale xigsan jirin dabcan way ka amar qaadan jireen taas waa bidcad waxaad ka mid ahayd wafdi ama guddi loo diray inay xaliyaan colaadaha beelaha oo dabcan waxaad soo martay gobolka qornaxa iyo gobolka guxig iyo goobo fara badan oo la isku hayo yaa tagtay intaan ogahayna waxaad ku dhawaad hal xabad joojina ka gaadheen goob yaa tagtay qaar ka mid a waxaa la isku hayaa sidee jidkeeba lagu xalin karaa wixii dhacay baa dhahay inta xabad yaa sidee
horta kolka ugu horeysa waxaan isleeyahay dawladdu waa inay la timaado ka go'naansho ay inay dhibaatadan xallisata. Annagu urur ahaan lix jeclo iyo lahaansho dhuleed iyo dadeed iyo lix jeclaan annagu ku dadaalayna. Awoodda wax fulinta horta kolka ugu horeysa iyo mas-uuliyadda koowaad dawladda iskale, xukuumadda iskale. Koo, xukuumaddu waa inay mas-uuliyad buuxda amniga dadka inay sugta ka qaadato. Koo, oo siyaasad cad oo dhibaatada lagu xallinaya leedahay. Talabaad, dadka xogogaalka oo ah sida jabhadda oo kale naftuduurayaasha waa inay talab jabhadda weydigaan. Jabhaddu waxay garanayaan dadka kalaata iyo siday u degan yihiin iyo siday u deganayeen bay garanayaan. Ta kale sloganka iyo dabeecadda dadka walaaltinimada looga dhex abuuraya bay garanayaan. Waxaan ku carbisannahay dadka qalbigooda sida laysugu soo dumo oo meel loogu jeediyay jabhadda ay ku carbisan tahay. Waxaan rabaa inaan tusaale kuu siiyo. Markaan u kacnay gobolka Qorxay iyo Doolo, khilaafka meesha dhexda isloodii u dhexeeya, wafdiga innaga waxaa ka mid ahaa 2017 dadka kasoo jeeda ka mid ah. Waxaan xusuusanayaa nafti hore ka mid ahaa wafdiga innaga oo markaan ura joognay nala socday oo reer Doolo lahaa sida ay u xiisay inay dadku wanaagiisa iyo sharafdiisa say u xiisayniyiin si aan wafdiga loo maamusaynin bay u maamusayeen ninkaa gaarka ah. Dadka fargay isku haystaan, dadku waa dad wanaagsan, dad xun maaha. Sidoo kale markaan tagnay Yucub tagnay oo aan Yucub joognay waxaad arkaysay tiiba tu beentir iyo dhinaca kale nafti quraha dhinaca kasoo jeeda ay samaynayaan. Dadku waa dadka sidaas weeye, waa dad isu garowsan weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay xogogaalnimo iyo qalbi daacad ah oo aan wax ka dambeeya jirin in dadka lala aaday u baahan tahay. Anigu waxaan isleeyahay haddii ay xukuumaddu ka go'naasho la timaado cidda ehelka waa ee nasteexa ka ana ay la tashato sida jabhadda oo kale ay la tashato. Siyaasad cad oo qeexan oy dawladdu ka leedahayna meesha la helo in la xallin karo dhibaatadaasi fudud. Aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan ku jirnaa gabagabadii walaysigeena. Ugu dambeyntii dhammaan bulsho weynta reer Magaaleeya dadka dawladda ka taabanaysa maxaad kula talin lahayd inay marxaladan kala goonka ee siyaasadda khatarta ku jirta ay kaga gudbaan? Waxaan odhan lahaa horta dadkani dhul jacayl hadduu sida ka yahay oo ay runtood tahay dhulka jecel yihiin dhulka axmaaran ka kaxaynaynaabaan lahayn markaan axmaarada dhulka ka kaxayn inay dagaalamayn inay nala dagaalamabaya dagaalka nala galaan dhul jacayl marka maaha waxaa hayay wax kale ku jira horta jibka kale ku jira dadku ay iska saaraan haana xusuustaan allihii abuurtay dhulka waxaa loo mulkiyaa fardi fardi baa loo mulkiyaa qabiil reer hebel looga mulkiyay ta kale qodobka saddexaad waxaa weeye dadkani meelay dhulka ku qaybsadeen oo yidhaahdeen inaguo reer hebel inaguo reer hebel aan dhulka qaybsanna ma jirto waa inay ogaadaan sidaas darteed waa in ay dhulcacaylka u soo noqdaan oo dhulka soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed degan yahay ciddaan soomaali haysaan uga difaacna ha isweydiiyaan ko laakiin ruux soomaali ruux soomaali ka difaacaya waa jib kalaa ku jira ruuxa maskax kalaa ku jirta waa ka hortataa aaminaan waa talabaade allah ha xusuustaan oo waa dad islaamihi dhulka siduu ruuxu ku mulkiyi karayay suusan ku mulkiyi karayn ha ogaadaan waa ta saddexaade laba nin oo mid waliba meel seexday midba dhinac baa banaan ruuxa walaalkii ah nin dilay ruuxan walaalkii ahay baa meesha usoo buuxinay ruux soomaaliya markaad disho ruuxan soomaaliya baa ku imaanaya qodobka ugu dambeeyan oo lahaa waxaa weeye magaalanima la diidayaa daaqsin laysuma haysto magaalo waxay ku magaalowdaa dad kale bedelan oo midna caana wato midna subag wato midna dhuxul wato midna telefoniya electronic wato inay isugu yimaadaan exchange iyo wax kale bedelasha ay meesha ka dhacdaan iyay ku magaalowdaa intaasi horta magaalonimo ku heli karaan waa inay u yeedhaan bal iska daayo waxaynu u baahannahay inaynu carab iyo faransiis iyo ingiriis iyo intiinu yimaadaan ay arigeenna qaataan ay gataan markay arigeenna inaga gadanayaanna waa inay magaalooyinkeenna yimaadaan bal wadaadka gobolka kuguxiga ka imanayaa inaad ujido micno ma samaynayso faa'iidada ugu hoos jirta waxaa weeye dadku markay meel isugu yimaadaan oo ay meeshu magaalowdo yay waxaa la helaa adeegyadii aasaasiga ay dawladdu bixin jirtay markaasaa la helaya dhakhtarkii iyo haddii ilaahay la karo mudabiyihii iyo iskuulaadkii iyo wixii oo dhanna markaasay helayaan dadku waa inay fahmaan hadday baadiye kasoo guurayaan oy magaalo usoo guurayaan maxay tahay waxaynu u baahanna
population bay noqonayaan dad bay noqonayaan dadku waa inay inta midnimo ummadda Soomaaliyeed waa inay midowdo ummadda Soomaaliyeed waa inay midowdo kelimada Ilaahay waa inay ku midowdo dhaqanka iyo islaamnimada iyo wada dhalashada waa inay waa in laga xishoodo waxa dadka kala geeynaya oo hebel baa taariikhda dadka uga tagay loodhanaya dadku waa inay ka xishoodaan weey Allahna inay ka badaan aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadaashan arrimaha iyo qadarinta badan meel kastoo naga daawanaysay waxaan inta